Warsaxaafadeedkan oo maanta ka soo baxay xafiiska antidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa u dhignaa sidan: maanta waa taariikhdu tahay 9 December 2020, adduunku waxa uu si guud u xusayaa maalinta caalamiga ah ee loo astiyey la dagaalanka musuqmaasuqa International Anti-Corruption Day. Maalintan oo lagu ansixiyey axdiga jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa la dagaalanka musuqmaasuqa The United Nations Convention Against Corruption, 30 October 2003, islamarkaana la hiilgeliyey sannadkii 2005, xadigan waa saxaana in ka badan 186 wadan. Haddaba sida la isku raacsan yahay, musuqmaasuqu waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa hadda xal waara u leeyahay, kaasoo caqabad ku noqday in badan oo ka mid ah horumarka aadamaha. Sida lagu sheegay tirikoobka jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa sannad kasta, waxaa adduunka laaluush bribe lagu bixiyaa in ka badan $1 trillion Mareykanka. Sidoo kale waxaa la lufsadaa ama la musuqmaasuqa qiyaas dhan 2.6 trillion, taasoo u dhiganta in ka badan 5% GDP-ga adduunka. Haddaba Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo isha ku haysa cawaaqibka musuqmaasuqu ku leeyahay horumarka bulshada, waxay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo nooc kasta oo musuqmaasuqa, iyadoo culayska la saaray horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka iyo dabargudeedyada internal control, kuwaas oo ay berber socotay dib u eegis lagu sameeyo xeerarka ka hortaga ku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa xeer No. 8 2007. Xeerkan wax ka beddelkiisa dhan waa la horkeeni doono golayaasha dowladda. Waxa uu ciqaab kala duwan oo dul dhigaya cid kasta oo ku kacda noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa iyo laaluushka. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasta oo caddayn la'aan cid ku eedaysa inuu ku kacay musuqmaasuqa. Sannadkan 2020, xafiiska antidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland waxa uu hay'adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedaysane, kuwaas oo barhkoodna la xukumay barhkoodna garsugayaal yihiin. Ugu dambeyn, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliland in si togan oo wadajir ah looga wada hawlgalo sidii laysaga kaashan lahaa ka hortaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Warsaxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska antidhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa waxaa ku seexnaa antidhowraha guud ee qaranka Soomaaliland mudane.